magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa si toos ah uga furmay shirka amniga qaranka oo goobjoog ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madax ka socotay qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada, golaha wasiirada xubno ka tirsan, saraakiisha ciidamada amniga iyo qaybo kale. Shirka oo ahaa mid looga arrinsanayay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa daafuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoona ka warbixiyay ujeedka shirka oo si dhaba uga furmay magaalada Baydhabo. Shirkani waxa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga ama golaha amniga qaranka uu si joogto ah uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii la isugu diyaarin lahaa qolooyinkan hororka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay mawduuc ah ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkankii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey. Shirkankii ka horreeyey ayaa ka qabsomay magaalada Muqdisho, waxaana shirar kuwan lamid oo amniga qaybahooda kale lagu wadaa in maamul goboleedyada kale qaarkood ay martigeliyaan. Cabdicays Cabdullaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable.